assalaam allahi calaykum waraxmatuullaahi tacaala wbarakaatu wacnu wanaagsan daawadyaal kusoo dhowaada tabinteena wararka soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah waxaad kala socotaan haga miidiya qodobada ugu waaweyn ee aan diyaradda ku saari doonno warka yaga ayaa waxaa ka mid a xogtii ugu dambaysay al-shabaab oo ka dagaalamaya gudaha etoobiya maalinkii saddexaadna dagaal galay khasaare culus ayaa laga soo warinayaa xogtii ugu dambaysay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa waa kuma shakhsiga loo wado رئيس الوزراء كحجين كصوماليا محوس هوري أسو قبتي فلنقين أي قصة من دونا رئيس الوزراء حمزة الله فديو إنه كتب بيو بلنقاد هري وسمي اللحري رد جليس وزير ذا حسن شق محمود أو عطسي رسمي أو بيه وضمد قيبتك قيب تكاء أوركا إسكاشة جناحسج أفريقيا يلا شر حساس عضو عروشة أو تنزانيا كترسن سيدوك لنا حالد أمني iyo muuse suudiyeelxow oo ciidankiisa howlgeliyey isaga oo doonaya in ammaanka wax laga qabto haddii ay tahay markii ugu horaysa o aad soo booqatay chanalkeena nagu soo biir sabskribedhe gambaleelka fro like shre iyo qybta omentiga in fikirkaagaaadi nola wadaagtanaha naga ilaabin horaan haddii aad nala joogtay waaad ku maadsantahay la joogitaankaaga likdhe muuqaalka gruubyada whatsapka iyo facebooka inaad kusii sheergarayso ayaankaa rajaynaynaa waa jimco taariikhdu ay ku beegan tahay labaiyo labaatanka bisha luulyo sanadka labada kun iyo labayo labaatanka waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka horumarne tan iyo labadii maalmood ee aynu kasoo gudubnay dagaalo saf ballaarana ayaa ka socday qeybo ka mid ah xuduud beenaadka dhaca dhinaca ethoobiya ee gobolka bakool yed aato iyo weliba mashaaqo ayay dagaalo ka socdeen kadib markii xubno ka tirsan al-shabaab ay halkaas weerar ku qaadeen al-shabaab waxay sheegeen inay dileen ciidamo badan oo liyoboolis ahaa oo fariisin ku lahaa aaggaas weerarka ay ku qaadeen waxayna sheegeen inay la wareegeen hub aad u tiro badan oo ay ciidankaasi lahaayeen muuqaallo ay baahiyeen waxaa laga arki karay iyaga oo gacanta ku dhigay gawaari ay leeyihiin ciidamada liyo booliska debna qabadsiiyey saldhigyo ay ciidamadaasi lahaayeen haddaba maanta oo saddex uu yahay dagaalka waxa uu ka socdaa qeyb gos ka mid a degmada haluul waa haluul oo ka tirsan degmada hargeelle ee gobolka afdheer ee dowlad deegaanka soomaalida hoostaga waxaana la sheegayaa in dagaalka uu yahay mid goosgoos a oo u dhexeeya ciidamo lew boolisa iyo al-shabaab iyadoo ciidamadu ay isku hareereeyeen al-shabaabka halkaas ku jira saraakiil ka tirsan ciidamada liyw booliska ayaa sheegay in deegaano hoostaga degmada hargeele gobolka afdheer ee dawla deegaanka soomaalida lagu go-doomiyey dagaalamayaal ka tirsan kooxdan hub iyo gaadiid ayayna wataan hogaanka sare ee dawla deegaanka soomaalida ayaa sheegay in howlgalka ka dhanka ah kooxda uu socdo balse ma sheegin khasaaraha rasmiga ah ee dagaalada ka dhacay gudaha soomaaliya iyo kuwa etoobiyaba ay geysteen qaar ka mid a dadka ku nool deegaanadan dagaaladu ay ka socdaan ayaa waxa ay muujinayaan walaac aado xooggan qaar ayaa goor sii horeysayba isaga barakacay gurihooda si saameyn aysan ugu yeelan guud ahaanba direerta labada dhinac udhexaysa laamaha ammaanka guulo ayay ka sheegteen dagaalka sidoo kale waxay sheegeen ugu yaraan lix iyo toban gaadiid oo ay wateen aruurka al-shabaab todoba ka mida inay guween inta kalena gacanta ay uga dhigeen dagaalka ayaa sii xoogeysanaya waxaana laga cabsi qabaa in uu deegaano hor leh kusii fido dhinaca kale markaan fiirino bakool aato yeed iyo mushaaqo ciidanka leubooliska ayaa fariisiin kale ka samaystay halka iyadoo feejignaan xooggan ay ka muuqato dad badan oo arimaha ammaanka si weyn ugu takhasusay ayaa aaminsan in al-shabaab ay khatar weyn muujinayaan xilligan islamarkaana haddii khatartooda aan laga hortegin caalamka oo dhan saameyn ay ku yeelan doonaan qaar ka mida aqoon-yahaanka soomaaliyeed ee xagga ammaanka ku takhasusay ayaa waxaa ay markaasi warinayaan in dagaalkan ugu yaraan saddex bilood ay kasoo shaqaynayeen dadka qaar waxay yidhaahdeen kooxda halkaas ka dagaalamaysa waxay iska soo dhigeen xoolo dhaqato ka soo hayaamay abaaraha ka jira soomaaliya gudaha etoobiya ayay galeen deegaanada qaar saddex maalmood ayay ku sugnaayeen kadibna dagaalka ayey bilaabeen haddaba marka la fiiriyo khasaaraha ayaan la ogaan karin rasmi ahaan deegaanada qaar isgaarsiintooda ma wanaagsana halka saraakiisha qaar ee labada dhinac ee etoobiya iyo soomaaliyana ay ka gaabsanayaan soo bandhigidda xogta rasmiga ah ee ku saabsan xaaladda iminka ka jirta yeed ato mushaaqo iyo weliba gobolka afdheer wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaa biidnilahi krim markana xog kale oo xasaasi ah ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi berre ayaa waxa uu soo bandhigay shaqsiga uu la doonayo inuu ka dhigo ku-xigeenkiisa xamse cabdi barre ayaa lagu wadaa inuu xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka u magacaabo agaasimihii dahabshiil ee koonfurta iyo bartamaha soomaaliya sida warbaahintu ay ogaadeen xasan cabdi cawad ayaa dhowaan iska casilay xilkii uu ka hayay shirkaddan waxaana lagu beddelay cumar xasan yoolac sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay shirkaddan baaxadda weyn ee dahabshiil waxaan aada ugu faraxsanahay inaan la socodsiino macaamiisha shirkadda ku xiran in xafiiskayga daabshiil group ee koonfurta iyo bartamaha soomaaliya uu hogaaminayo cumar xasan yoolac waxaana u mahad celineynaa shaqaalaha shirkadda horay ula shaqayn jiray ee uu ka mid yahay xasan cabdi cawad ayaa lagu yira haddii xilkan loo magacaabo xasan cabdi cawad sida la filayo waxay ka dhigan tahay in shirkaddan ay saameyn weyn ku dhex yeelan doonto dowladda federaalk soomaaliya intii lagu guda jiray ololaha doorashada daabshiil ayaa si weyn u taageertay dhaqaalena ku bixisay ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre dadaalkaas waa uu fashilmay ooma miyar dhalin dhinaca kale iela wareyti lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka xilka ka degaya ee soomaaliya mahdi maxamed guuleed khatar uu dadaal xooggan ku bixiyey inuu kursigiisa sii haysto balse waa uu ku guuldaraystay ninkan ayaa la aaminsan yahay in uu xasan iyo xamse la shaqayn karo isla markaana yahay hantiile aan u baahnayn xilligan inuu jeebka ku shubto hanti badan oo ummadda soomaaliyeed ay leedahay isla xamse waxaa looga fadhiyaa inuu soo bandhigo ballanqaad uu sameeyey oo ku saabsan ee xukuumaddiisa iyo sidaa ay golaha wasiirada wax uga badeli doonto aysan nala mid noqon doonin golihii wasiiradii hore ee lagu daalay xamse cabdi barre ayaa laga sugaya dhismaha xukuumaddiisa waxaana ku xeeran su-aalo badan oo ay ka mid tahay in uu fulin doono ballanqaadkii uu sameeyey golaha shacabka hortoodana uu ka sheegay ahaa in xukuumad taya leh uu soo dhisi doono xamsi ayaa markii uu hortegay golaha shacabka shan iyo labaatankii juun si ay u siiyaan codka kalsoonida golaha waxa uu ballanqaaday in xildhibaanada ay u badnaan doonaan golihiisa wasiirada xukuumadihii isaga ka horeeyey sida xukuumaddii isaga ka horreysay ee maxamed xuseen rooble ayaa ka koobnayd lixdan iyo sagaal wasiir kuwaasi oo lixdan iyo saddex boqolkiiba ay ka yimaadeen golaha shacabka halka golaha wasiirada afartan iyo toddoba boqolkiiba ay ka yimaadeen bulshada qaybaheeda kale xamze oo magacaaban in ka badan afartan maalmood ayaa weli aan soo dhisin golihiisa wasiirada balse warar soo baxaya ayaa sheegaya in uu weli wado la tashiyo ku saabsan sidii xubnaha qaar uu uga aamini lahaa kuraasta muhiimka a xoog kale ayaa waxa ay tilmaamaysaa in xamse cabdi barre uu macquul yahay in xilligan caqabadaha haysta uu ka gudbo islamarkaana uu wada shaqayn toosa la yeesho odayaasha dhaqanka iyo dadka kale ee kaga horeeyay xilalka noocan oo kale ah si uga gudbo culayska siyaasadeed ee uu xilligan wajahayo xasan sheekh maxamuud ayaa codsi rasmi a waxa uu u gudbiyey dowladda tanzaniya iyo dowladaha kale ee ku shirsan magaalada caruusha ee dalka tanzania halkaasi oo uu ka socdo shirka ay leeyihiin wadamada ku bahoobay iskaashiga ganacsiga ee afrika oo kenya ay qayb ka tahay ilaa iyo toddoba dal ayaa sanad weliba shir noocaan oo kale a isugu yimaada xasan sheekh maxamuud ayaa wararka la sheegaya in uu qeyb ka yahay mas-uuliyiinta aadka iyo aadka u danaynaya in soomaaliya ay qayb ka noqoto waxaana ku garab siinaya uhuur kenyaata kadib wadahadal ay ku yeesheen dhowaan magaalada nairobi oo dhinacyadan iskaashi ay ka samaysteen isla markaana haddii qaadka kenya loo fasaxayo xasan sheekh maxamuud uu hordhigay su-aal ku saabsan in kenya ay u ololeyso in jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ay ka mid noqoto waddamadan magacooda loo soo gaabiyo i a c ee iyagu isdhex mara isla markaana ganacsiga aadka u kala qaata soomaaliya haddii ay ku biirta ururkan faa-iido badan ayay helaysaa maxaa yeelay dadka soomaaliyeed dhammaantood waa dad ee ganacsato ah islamarkaana aada u socdaala oo baasaboor halkaasi ka heli kara gudahan waa naga intaa tabinteena wararka soomaalida iyo caalamka hagga meidiya ay aad ka daawaneyseen muuqaalkan hadii aad hameysatay lasii wadaag asxaabtaada kale maadsanidin